محمد هنزول وينهم الحوينا ان شاء الله. ما انت ومالين وين؟ ومالين فرحات بدن وامالين عن كل قيمة ومالين حسين ومالين تي ومالين وين؟ وانا هاي مال ورب أود أوقف بصوماليات إن أود بعدكوا مالك ونحسن ولا ليال هرني ماذا أنا أركنه إن قبلني ماذا أنا هيسنه دبا وصودن تي ونفط وصو هوري ودي قودي وصو دادي وحبسيه وقلي وحبينا بدن يما المبدن قاجكونا ولا يا سرع لكن ودا برا ده جاي وات كايستي سيدا أي هملا واحد إن أي سومالي مر أركان أو هرا إن أي سومالي أركان أو ميدا إن أي سو أركان مالي مالي سومالي أو مالي يهين إن أي أركان سومالي أو برواقة إن أي أركان سومالي أو هرسيد واه أفريقيا حقيقة واسويدين كرنا مر مولي كونتون يسدى سنة كذب مر موضي رياضي مر موضي أنا قال الحوائنا كجوابنا وحان لا يحي وحي كو قارين قم يسديد وحي كارين فكر لي هذا هو وطنية وحان أقنا هاي قم يسيقى صوماليا قم يسنجري وحي كو قم يستين وحي كو صو قارين دالك ميلاها كجل عصنه وهي كسو قلي صوماليا قبيلة يا قبيل كان استعمالان أو يدغن كسو قلان وهي استعمال وهي كسو قلي ملاهم جل عصنا هاي أو ظروفها أنا هي استعمال قاله إيه قار كان إلى نوشان قار كان وحسيان وهي كسو قلين وهي كسو قلين إيه دين تيل بدلان هدي بدلي كران وهي كسو قلين إيه لقبهن بدلان هدي بدلي كران waxay ka soo galeen meelo badan ay ka soo galeen ee dalkaan doonayaan inay muddo badan ku haystaan laakiin waxa diiday xornimo doonkii gobolnimo doonkii SYL USP SNL NUS oo gobol waqooyi ah iyo umada Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed ayaa diiday oo yiri doori meenu gumeysi waxaanahay ku gumuxanahay gumeysi diib yaana taasa waxay keentay in Soomaali ay midowdo
in Soomaaliya midowdo 1 July oo maanta ah oo aan ka joogno 18 sano. Waxa guusha iska leh oo loo baahiyo in la xasuusto shacabka Soomaaliyeed oo labada fakradood, fakarkii gumaysiga diiday, fakarkii xornimadoon kala qaatay oo ahaa Soomaalinimo iyo qab Soomaali qaatay. Shacabka Soomaaliyeed oo mar walba loo adeegsado oo ah awoodda kaliya oo loo adeegsado dalkan horumarkiisa, ciddii rabtana u adeegsato sideeda kale, markaasi waxay garab istaageen SYL ayay garab istaageen oo waxay qaateen mabda'a midnimada Soomaaliyeed ayay qaateen. Maanta aan joogno waxaan taagan nahay meeshii ay taagnaayeen dadkii xorriyadda noo keenay. Maanta meeshay taagnaayeen 1943 ayaan taagannahay, oo loo baahan yahay xaaladda aan ku jirno, oo aad iyo aad xaaladda aan ku jirno, oo marxaladda adaga sidaan uga bixi lahayn, oo aan ku raadin lahayn xornimadeennii. Shabaab iyo Alqaacida iyo ISIS waxay isticmaalayaan qaabkii gumaysigu u isticmaalayay siduu dadka u qaybin lahaa. Waxay isticmaalaan qabiil iyo qabyaalad, waan ognahay, waxay isku diraan qabiilada, waxay samaysteen oday dhaqameedyo iyaga u gaar ah, waxay ku baxshaan dhaqaale siday macluumaad iyo wax walbay ku helaan. Waxay isticmaalaan inay qabiilka iyo dadka ay kala qaybiyaan iyay isticmaalaan. Sidaas darteed maanta waxaa loo baahan yahay inaan dib u soo ceshanno xorriyaddeennii dhabta ahayd, maxaa yeelay haddii qof walba oo Soomaali ah uu walwal ka qabo siduu gurigiisa ku tegi lahaa, waxa weeye dadku xor ma aha. Dadkanu waxay ku xoroobi karaan iyagoo isku duubta, iyagoo midnimadooda ka shaqeeya, iyagoo aamina dowladdooda, iyagoo aamina qaranimadooda. Maanta waxaad haysataan dowlad ay adduunka u aragto inay tahay dowlad wanaagsan. Maanta waxaad haysataan dowlad idiin keenaysa sharafkiina iyo sumcaddiina ilaalinaysa, idiin keenaysa magac wanaagsan ayaad haysataan. Waxaana doonayaa marka inaad daba gashaan oo gacan siisaan oo aad la shaqaysaan dowladdiina. Waxaa jira fikrado kala duwan oo la doonayo shacabka Soomaaliyeed inay dhinac ka qaataan. Bacdama Soomaaliya ay muddo dhib ku soo jirtay, xaalado adagan ku jirnay, ciidamadeennu ay aad u dhisnayn, diyaarado ayna lahayn, maraakiib ayna lahayn, dabaabadana lahayn, waxaa loo haystaa Soomaali inay jilicsan tahay, waxaa loo haystaa Soomaali inay tabar daran tahay. Soomaali ma tabar darna inta shacabkeedu uu garab taagan yahay. Awoodda shacabkaas ka leh dadka doonaya shacabka Soomaaliyeed inay qalbi jabiyaan, dadka doonaya shacabka Soomaaliyeed iyo dowladdooda inay iska horkeenaan, macnaheedu waxa weeye dowlad la'aan weeye, waa nidaam la'aan, waa sharci la'aan. Waxaa laidinka rabaa inta ciidamada Soomaaliyeed ee meeshay ahaayeen 30 sano ka hor ama 40 sano ka hor ay gaarayaan, waxaa loo baahan yahay shacabka Soomaaliyeed inay gacan siiyaan ciidankooda, oo garab u noqdaan, oo ay taageeraan. Waxaad ogtihiin ciidanka si kastaba ahaado, waxaad ogtihiin inay habeen iyo maalin u taagan yihiin bannaanka, inay dhaxan u taagan yihiin, inay kareecan u unayso difaaca ummadeed, difaaca dalkan, difaaca qaranka Soomaaliyeed iyo difaaciinna. Way dhici kartaa dhowr ka mid ah inay qaad daran yihiin, waa dhici kartaa. Iyagana wiilasheenni way waa toosinaynaa insha allah, waa tababaranaynaa, maxaa yeelay sacrifice-ka iyo dhibka ay ugu jiraan yaa la rabaa in lagu qiimeeyo. Maalin walba u dhaawacmaan, xabad baa ku disha. Waxaa la rabaa inaan ognahay duruufaha ay ku jiraan. Shacabka Soomaaliyeed
waxaan taaganahay maanta meel wanaagsan oo dalkaani ku yimid dimuqraadiyad oo aan doonayna awooddii inaan gacantiina ku soo celinno oo aan doonayna inaad colaysaan idinku oo qofkaa rabta doorataan mustaqbalka aan doonayno oo wanaagsan waa kaas weeye dalkan sidii maalintii xorriyadu qaatay dadkii iswaaylka ahaa iyo madaxdeennii hore ay u disayn gareeyeen ay u asteeyeen ay u qorsheeyeen waa inaan dib ugu soo celinno dimuqraadiyad ah annagoo wax ka barannay dhibaatooyinkii marxaladihii iyo duruufihii adkaa aan soo marnay annagoo ka faa'iidaysanayna oo wax ka barannayna in ay soomaaliya noqoto waddamada ugu horreeya dimuqraadiyad ah dowlad walba dowladda ka dambaysay waxay u tahay qor isku dhiib dowlad walba dowladda ka horreysa iyo ay wax u bilaabaysaa oo shaqada u bilaabaysaa waxaa loo baahan yahay qof walba inuu garab ku siiyo dowladda maxaa yeele waxa la dhisaayo waa qaranimo waxa la dhisaayo waa dowladnimo waxa la dhisaayo waa mustaqbalka ummadda soomaaliyeed oo aan ognahay maanta xaaladda uu marayo meeshu taagan yahay ugu dambaystii soomaaliya waxay u baahan tahay nabad soomaaliya dagaal dambe iyo colaad dambe uma baahna waxaan leeyahay arrimaha tukara ka socda ee dadka soomaaliyeed ee dhiigooda bilaa macnaha ku daadinayo ha la joojiyo waxaa ku dhimanaya wiil soomaaliyeed waxaa ku dhaawacmaya wiil soomaaliyeed hooyo soomaaliyeed ayaa ku dhablamaysa ha la joojiyo somalilan waa dad waalaheenna ah duruufo badan iyo dhib badan yaa soo maray oo laga yaabo inuuna kala qeybiyey dowladdan diyaar waxay u tahay inay wadahadalladii soo celiso oo si wanaagsan oo run ah oo xaqiiqa loo wada fadhiisto soomaali kalama maaranto waa dad waaah waa dad isku dad ah waa dad wax walba wadaaga inaan ummadda soomaali isku soo celinno oo isku soo dunno oo aan walaalinno yaa qof walba oo soomaali ah iyo mas-uuliyiintu mas-uuliyiintu ay waajib ka saaran tahay aniga ugu horreeya oo madaxweynihii ummadda soomaaliyeed iyo dowladdeeda diyaar waxaan u nahay inaan soo celinno wadahadalkii si kasta aan kalsooni ku gelin karna waa lahayn aan ku gelinno maxaa yeelay waa gacan naga maqan waa garab naga maqan weeye ugu dambayntii shacabka soomaaliyeed waxaan kuwa dardaarmayaa marnaba ha ogolaanin cududday haddaad tihiin cududdii ummadda soomaaliyeed marnaba ha ogolaanin dowlad kasta oo timaada in laydinka horkeeno maxaa yeelay idinka ayaa ka faa'iidaya caruurteenna ka faa'iidaysa caafimaad yaa laga heli waxaa adeegii dowladda laga rabaa wadaninimaa laga rabaa shacabka soomaaliyeed meel kasta ay joogaan wadaniyaddu hadal ma aha wadaniyaddu waa ficil wadaniyaddu waa dalka inaad difaacato wadaniyaddu waxa weeye dowladda inaad dhowrato wadaniyaddu waxa weeye inaad canshuur bixiso wadaniyaddu meesha ugu sahlan waddankaaga inaad qashinka ka aruuriso weeye wadaniyaddu waa inaad qabiilka ka fogaato iyo waxa idin kala qaybinaya oo isticmaalka hore u isticmaalay haddana ay doonayaan alqaacida iyo isis inay noo isticmaalaan oo ay nagu kala qaybiyaan oo awooddeenna nagu kala dantaalaan waxaa noo ballan hadduu ilaah yidhaahdo sanadka sanadkiisa horumar muuqda inaan gaarno annagoo isku duuban oo gacmaha is haysanna oo walaalo ah oo ilaahay hadduu yidhaahdo midoobay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh